السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تدقالي كوحدا كان كيغم الغير السبيس سور دوادا يان ليا هاي دمانتين كعما فرنك سور دوادا أصحاب تين تعصب وحن قاعد سنين نتكن الكاد سبسكرايب سارتان انتي هورا نول تشبتين أذي يد بذمات سنتين دمانتين وحن قاعد سنين إني دان فيديو لايك تلا دافين سوكال شير كومن وحي فكر كينا انتو بوا حقين إن شاء الله سونا دوادة دمانتين أدبا وما سنتين رونا هان تساق روح ذا بضانا ديقو حدنتين ما انتا عشر كينو معاير أين سميسان دونا أو عصرياء وحنو كاكوبين هاي وحويان لبكوبا عانا أين هالكا كسو ترسلنا أنو عانا هانا نستعمالي وعانا بودر أن سوق سيويان عانا مراح واستعمالي كرسا عانا كلادة دون سوى استعمالي كرسا وعاني هاد استعمال شبال دباتة كمتشرتو إن شاء الله marka digsi baan dabka soo saarnay dabka waan soo naaqusnaa caanaha ayaan soo karinaynaa qandac baan ka soo dhignaa caanaha markay qandac noqdaan waxaan ku soo darsanaa daqiiqda aad arkisan waa daqiiqan soo shandheeyay oo labadii koob ee caanaha ku qiyaasay oo kala ah laba koob baan ku soo qiyaasay oo daqiiqa mar walba qiyaastaad waan isla ka toosaa dad koob caana iyo koob daqiiqa koob iyo bar daqiiqa iyo koob iyo bar caana een saas qiyaasta iskuule ka sintaanta saddex koob oo caana ah isticmaasho wana saddex koob daqiiqo isticmaasho aw mar walba qiyaas isleeg marka wad arkisan caani qandac bay noo soo noqdeen daqiiqdaas ayan ku soo ridaya un ku soo raajimaya in yar iyadoo dabka saaran saa marka nagu soo raajimo waxa noqonaysaa jileec kale araga mashaallah waxina ka saacidaysaa marka saa caani iyo qandac daqiiqda ugu soo raajinto aadu tolo waxa ka saacidaysaa in quraac aan sameeyno oo noqdo mid xoog softiwa marka imika waxaan ku soo ridanay jabcad jabcadii markan ku soo ridanay laba xabo beed ayaan ku dari doonaa labada xabo beed kolba xabad bad ku darsa kid bisaasad walaaqisa aad buu fudud yahay aad buu fudud yahay quraacan insha Allah wad wada tijaabin doontaan waxaan ku leeyahay wax la dhigdhigayna maaha marka isla marka aad xashto aad isla markaba ay duusa insha Allah wana darki doontaan imika xabadii koowaad ee beedka hayd ayaan soo dhixgelinayaa si fiican baan soo dhixgelinayaa wad arkaan si wacan baan soo dhixgeliyay hadana xabadii labaad ayaan ku soo shubanaynaa si fiican aan iyadana soo dhixgelinaa insha Allah wadu jeedan malqaada san isticmaalna lama rabo in burbur ka yeelato saayir harto quruxda badan buu noqonayaayo jileec buu noqonayaa softy very softy marka imika waxaan isticmaal doonaa dana vanilleer baan ku soo darsan doonaa intaas uu ka kooban yahay quraac dhan wala waxa bobeeda laba koob daqiiq laba koob caano in yar vanilla vanilla powder yaan hada tahaysata liquid ka dareerisana waa okay weeyaan marka imika vanilleen markan ku soo darsano oo soo ajiimna kadib burburkiiba iga bi waayay waxaan sameeyay mishiinka lagu qaso keega ayaan soo qaatay mishiinkii ayaan si fiican ugu soo qasayaa imika mishiinkeena markan ku soo qasano burburka oo dhan ayaa kasoo wada baaya burburkii markan kasoo biyay waxaan isticmaalayaa baxdaas ayaan isticmaalayaa baxdaas afkadeer waad arkaysaan waxa waa afyaro sharaxan ay leedahay waan ku soo shubanaynaa bacdi halkana maqli ayaan saliidii soo saarana maqas baan ku soo goynayaa markan saa ugu soo daadi yani saa ugu soo shubo waxaan maqas baan ku goynayaa qiyaastan raba hadba qiyaas yar wada isleeg insha Allah waad arkasaan durba quraacani waa kaa uu soo kacay sababtuu soo kacayna wax weyn jileec u yahay awgeed weeyaan marka maqaska isticmaalsana maqas cusub ha noqdo kala mid cuntada loogu talagalay baa jira aan ma haynin kan cusub ayn isticmaalay markan soo diyaarsanay wataa cuntadeenii wadarkasaan saas ku soo baxay quraac weeyaan asariyo fudud halkan waxay noo yaalla qorfe iyo sonkor aan isku soo shiidanay dushan kaga daadin doonaa halkan xaliib mukathafkii bay noo yaalla macaani adka ee macaana ee noo yaalla quraacna saa quruxda badan ay ku soo baxay maasha allah tabaarakallah lagama sheekeyn karo qof martiya ku imanaya shan daqiiqad gudubisa wax la dhigdhigaya iyo waxaa midna maaha caruurta cuni karisa maasha allah cid walba dadka waaweyna macaan kala cuni karaya waayo wax malaha sonkoraba uun jilicsan yani maaha quraac iska kaa qabanaya xataa markaad cuniso
marka insha Allah wad tijaabin doontaan kulan waad baan uga helay idinkuna wad tijaabin doontaan insha Allah imika waka wan idin ka tijaabinayaa maxaan tusayaa dhexdiisa xataa wax daqiiqa ma laha masha Allah badarkasan waa free soft wax daqiiqa ma leh oo yacni dhexda ka buuxda si qurux badan oo kuugu bislaanaya saliida isticmaal sa ha noqoto saliidan xoog u kululayn saliid dhexdhexaad ha noqoto imika xilimika tafkanaasin ku dhuuqina qofkii chocolate rabana chocolate ayuu halkaa gashanayaa aan caanaha gashanay saa asalaamu calaykum.